Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena BMA Production. Saan hore idinkugu sheegay waxaa bedelay magacii janaalka, waxaan ka dhigay BMA Production. Si kastay ahaataba, haddii aad ku raadin jirtay janaalka Islamic App, haddana waad ku raadi kartaa Islamic App. Sidoo kalena waxaad ku raadi kartaa BMA Production. BMA waxay u taagan tahay magacayga oo saddexan, Bashiir Maxamuud Cabdiraxmaan. Aan ka gudubna intaas, waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah 3 software ama application oo ay laga maarmaan tahay in ay ku jirto Windows-kaaga. Daawasho wacan. software-ka koowaad waa Quick Look, software iska sahlan waaye. waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah sawirkan oo kale sawirkan oo kale rabo inaan arko. maxad mu jeediso inta wadada mar leed right click, inta dhileed open dhileed, wax kaliya sameynaysa sawirka ayaa taabanaysaa. marka taabato kadib waxaad taabanaysaa space oo kaliya, wuxuu ku tusayaa sawirkii oo faahfaahsan. sidoo kale xataa muuqaalada oo adeegsan kartaa, file walba oo adeegsan kartaa. sidoo kale xataa waxaad kaloo u adeegsan kartaa xataa codka musicada xataa oo adeegsan kartaa. application aad iskaga sahlan, aadna u fudud. markaad soo degsato waxaad soo furaysaa applicationka ama software-ka. markaad soo furto xoogaa wax yar ayaad u kaadinaysaa oo hadda waxaad taabanaysaa next ayaad taabanaysaa. kadib ani hadda waad soo degsaday, kadib adiga waxaa leedahay next saas ayaa ku wadaysaa. kadib wuu kusoo degayaa. applicationka ma furaysid, kaliya waxaa isticmaalaysaa waxay tahay space. file kasto aad rabto inaad ogaato faahfaahintiisa, kaliya waxaad taabanaysaa space oo si toos ayuu ku faahfaahinayaa. applicationka ku xigana waa ULE. ULE waxyaalaha uu qabtana waxaa ka mid ah in aad si fudud wax u raadsan karto adigoonan aadaynin meelahan searching-ka. iyo waxaa laga yaabaa Windows-yada qaarkood, Windows 10 oo kale inuu cilad leeyahay oo markaa taabato oosan isla markiiba kusoo qabanin. ULE waxay ku sahlaysaa in aad taabato alt iyo space hal mar aad isla qabato, kadib aad waxaad doontid raadsato. xataa waxaad waxaad ka bedeli kartaa haddii aad rabto sidan haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, kaliya waxaad ku qoraysaa ULE. markaad ULE ku qorto setting ayuu ku imaanayaa. waxaad taabanaysaa arrow-ga hoos ayaad taabanaysaa, kadib waxaad leedahay enter oo wuxuu ku gudbinayaa qaybta setting-ka. waxaad doontid ayaad ka bedbedelaysaa. haddii aad rabto colorka inaad ka bedesho oo white aad ka dhigato, madowgan oo kale inaad white aad ka dhigato, waxaad taabanaysaa dark ama arrow-ga, ama waxaad isticmaalaysaa mouse-ka. light haddii aad rabto light ayaad ka dhiganaysaa. sidoo kale hoos markaa usoo degno kale waxyaalo badan ayuu leeyahay. waxaa ka mid ah inaad smooth scrolling, markaad searching-ka dirto software-ka ama waxaad u baahantahay fileka hadduu hoos maro si nadiif ah, si oo oo nadiif ah ayuu hoos aad ugu raadsanaysaa. sidoo kale transparent windows ayaad tick saaraysaa haddii aad rabto. sidoo kale waxaad bedeli kartaa font size-ka oo qoraalka. waxyaalo badan ayuu leeyahay. sidoo kale waxaad bedeli kartaa waxaad yareyn kartaa height-ka iyo weight-ka. sidoo kale haddii aad wax ka qaladay waxaad taabanaysaa reset, sida hore ayuu isku soo celinayaa. markaad soo degsato application-ka ama software-ka waa furaysaa, wadada kii camal ayaad maraysaa. marka waxaa u ogolaanaysaa permission-ka ayaad u ogolaanaysaa, yes ayaad leedahay. kadib wadadii oo Quick Look camal ayaad maraysaa. dhib malahan, aad ayuu fudud yahay install.
leedahay khalaas waa ka aniga hadda hore u soo degsaday marka mar labaad inaan soo dejiyo waa kaasa. applicationka u dambeeya waa Groupie. applicationkan waa mid aad u fiican oo yacni wax badan aad kaga faa'iideyso. applicationka waxyaalaha qabta ayaa waxa ka mid ah inaad mataqaanaa folderada yacni kuwan oo kale hadda tusaale oo kale midaan ayaa rabaa hadda inta meeshan Windows kala furlaa desktop kala furlaa yacni kliikan ayaa qabanaya inta ayaa ku aadinaya kadib mujida 3 qayb ayuu si yacni hadda kale folderka waa kana meesha ku jiray oo mataqaanaa wixii xogtii meelay ku jireen. hadda kale waxa rabaa inaan aado Chrome oo inta hoostan dhamma u imaanay oo kaliya geeskan ayaa taaban korkan kadib wuxuu ii gudbiyo ujeedaa Chrome. qaybtan kalena waxa ujeedaa internet download waaye waa kaasa. marka sidoo kale xataa markaad yacni ku darsanaysid waxaad taabanaysaa oo kaliya folderka ama yacni bahash applicationka ama softwareka ayaa qabanaysaa dhinacan inta ayaa geynaysaa kadib wuu isku xirayaa marka group ayuu ka dhigayaa. markaad soo degsato applicationka sidii kuwii hore camal ayaad u isticmaalaysaa wax adagna ma ahan. double click ayaad leedahay kadib waxa u ogolaanaysaa permissionka yes ayaad leedahay marka wuxuu ku weydiinayaa inaad mataqaanaa install gareyso oo yacni install gareyso waxaad leedahay I agree aad taabanaysaa kadib next ayaad leedahay. sidoo kale wuxuu qaadanayaa waxay tahay spaceka uu qaadanaya waxa waaye 9 MB ayuu qaadanaya. meeshuu ku fadhiisana waxa waa program file x86 meeshan ayuu fadhiisanaya kadib waxa leedahay next waa kana markuu ku dhamaado waa ku install gareysmaya. haddii aad ka heshay muuqaalkan fadlan like saar siina share gareey sidoo kalena subscribe haddii aadan saarin weli hadda subscribe dheh oo gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee soo gaara muuqaaladeena. waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.